madaxa ugu sarreeya midowda yurub oo socdaal kooban ku yimid magaalada boosaaso xarunta ganacsiga ee puntland ayaa shir albaabada u xiran yihiin waxa uu kula qaatay garoonka diyaaradaha ee boosaaso wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee puntland iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga kulanka labada dhinac dhex maray ayaa waxa uu ku aadanaa isbarasho iyo weliba xoojinta wada shaqayn dhex marta labada dhinac wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee puntland maxamed cabdilaahi cismaan ayaa kulanka kadib saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa isagoo u sharaxay ujeedka uu u yimid sarkaalkan iyo weliba waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaan rabaa inaan wax yar idinka warramo shir maanta aanu ku galay airboorka waxa safar noogu yimi isbarasho new naval forciga EU naval forciga ninka madaxda u ah oo ah xilligan nin cusub ayaa noo yimi shir baan ku galay airboorka shirka muhiimaddiisu waxay ahayd isbarasho inaan isbaranno is-aqoonsanno ayaa muhiimaddiisu u ahayd iyagaana codsaday waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaynu isbaranno isbarashaan ugu tagnay muhiimkiisu taasu ahaa markaan wax yar dib ugu laabto qoladan la yidhaahdo EU cap oo yurubiyaanka ah waxaanu leenahay wada shaqayn dhinaca badda ah oo ah dembiyada ka dhaca badda ayay naga caawinaan waxay noo tareen gareeyaan dad shaqaale ah mainly waxyaalaha ugu waaweyn oo laga hadlo ama laga aanu ka wada shaqeyno waxay ka mid tahay doonyaha ama maraakiibta ama dadka qaada smugglerska la yidhaahdo ama ha ahaadeen kuwa noocyada mataqaana taariibka ama ha ahaadeen cid kale oo wax la dhuumanaysa cid allaale ciddii badda uu ka galo shaki ayay nagala shaqeeyaan waxay noo tababaraan ciidamada waxay aad iyo aad nooga caawinaan in GPS-ta maraakiibta ama doonyaha badweynta ku jirta haddii ay dhacdo dooni in inay dhib ku dhaco ama markab in cid ku dhaco dhibkaas waxa weeye GPS-ta ayay nagala xiriiraan waxaana inta badan la ogaadaa ama haddii dooni ay dhuumanaysa ay jirto ama mid kale meel kale waxyaalahaasoo jiraan arrimahaasoo dhan baa iskaashi aanu la yeelano ay nagala shaqeeyaan dhinaca badda diyaaraddii waxay ahayd diyaaraddii iyaga ay lahaayeen bay ahayd sarkaalkan cusub ee ugu sarreeya midowda yurub ah ayaa ku cusub shaqadan waxaana socdaalkiisa uu la xiriiray sidii isbarasho uula sameyn lahaa dhinacyada soomaalida si loo sii xoojiyo taageerada midowda yurub uu siiyo soomaaliya xasan heekel warbaahinta deljir boosaaso